waa mid yaroo dhididiga, taasoo inoo xambaarsan xog badan. Waxay xambaarsan tahay xog badan, waxaa lagu quudiyaa halkani marmar, waxay inoo xambaarsan tahay GPS-ka. Waxay mid kale saaran tahay geedka dhaladiisa iyadoo doonaysa inay meel fog wax ka aragto, balse hamuun badan ayay u qabtaa hilbaha ay soo qaadatay midda kale ee dhadigga. Waxay u soo degtay dhulka macluul ba'an awgeed. Way adag tahay inay midba midda kale ku eegato gaajada. Waxa uu geedkan u noqday dagaalkooda dhufays mararka halkani joogaan ee wax lagu siinayo. Midda yar ee qirdhasta xidhan way ka fududahay midda kale, si degdegaan u fuulaysa. Waxay sii koraysaa meelaha fog midda yari hadduu dagaalku noqdo biyo kama dhibcaan. Waxay midda yari u fuushaa geedaha mararka qaar markay cabsi badan dareento marka la joogto kuwa lab. Waxa uu haatan ka soo laabtay midkani dagaal uu ka qaybgalay oo Angola ka dhacay. Waxaa ka muuqata dhibaato weyn iyo sidoo kale cadho badan, waxaanu cadhada kula dhici karaa kuwa dhadiga. Waa laba walaalaa waxay leeyihiin wada shaqayn aad u adag. Waxay ka dhigteen dhulkani dhulkoodii waxaanay joogaan muddo 4 sano ah dagaal la'aan, waxaanay halkani ku noolaayeen muddo dheer. Aasaasitaanka qoys libaaxya oo cusub waxay u baahan tahay ammaan iyo sidoo kale dhul ay ku noolaan karaan. Marwada iyo midda yaree dhadiga halkani waxay joogeen muddo 7 cishaa, waxaa lagu magacaabaa Buma. Waxay kala kulmeen iyo jabal halkani wax cuntaa oo badan ah kamaysan helin. Marwadu ma jecla inay daba galaan libaaxyada kale. Balse waqtiga Buma waxa uu faa'iido weyn siiyey midda yaree daba socota, isla mar ahaantaasina haatan soo qaangaadhaysa. Maanta laga bilaabo kuwa lab khatar uma aqoonsana. Waxyaabo badan ayay sharaxaysaa haatan oradkeedu waxa uu ka turjumayaa inay haatan ooqan tahay. Balse marwadu waxay ka tahay dabadda arrinta halkani ka socota. Balse mar kaliya ayay saragtay iyadoo cilad joogta markay ka muquurteen kuwii labka ah, midda dhadiga ahayd la socotay ee marwada ahaydna ay ka muquuratay. Balse waqti dheer iyo ugaarsi kadib mar kale ayay isheleen kuwii labka ahaa. Waxay haatan heshay waxay doonaysay, waxaanay hal tallaabo oo kaliya uga hadhay riyadeedii ahayd inay dhasho qaal yar yar oo cagabaruur ah. Waxa uu haatan mid kale ba qaadayaa mas-uuliyadda jiilka cusub. Balse marwadii meeday? Miyay qayb ka tahay qoyskana dhismaaya? Waxay u muuqataa murugo iyo fajiciso hadday qayb ku noqon weydo qoyskani, waxaanay noqon doontaa mid lunta oo meelahaasi lagu dilo. Waxa uu daba joogaa midda dhadig haatan si ay u quudiso labadoodaba. Midda dhadigi waa inay eegato haatan ugaar weyn. Thank you.
mid kale bay macaawin badnaa ugaarsiga markay noqoto waxaana laga arkayaa asaga meel fog. Waxyeelada mid kale waxaa ka mid ah in meel fog laga arkayo marka ugaarsiga sidoo kalena urtiisa qarnuun laga urin karo meel fog waanu ka didi. Waxaa dhexmaraya labadooda laacdan. Waxay marka la indheeheedu qabanayaan mid yar ee dhadiga mid oo kale. Sanada badan oo kala maqnaayeen iyo xiiso badan oo isugu qabeen haatan waxay saleen midan dhadiga mid kale oo iyada ay walaal yihiin. Kolka aad eegto aragtideeda markay eegto mid kale waxaad moodaa aragtideedu inay odhanayso noloshani ma midaad doonaysaa mise waxbaa dhiman. Joogista mid kale waxay muujinaysaa marwadiisu jacaylka u qabta walaashii. Midanina waxay muujinaysaa kalsooni badan. Dhammaystirka qoyskooda iyo noloshay doonayeen haatan waxaa uga dhiman oo keliyata inay dhalaan qaar yaryar oo agabaroor oo indhuhu ku doogsada. Midanina waxaa lagama maarmaan ah inay noqoto joogtaynta isku taga mid kale iyo midda dhadig. Libaaxyada dhadig ahi waa laf dhabarta qoyska libaaxa. Waxay difaacan karaan xadkooda isku duubnaantood. Mas-uuliyadda ugu weyn ee mid kale waa inuu difaaco xadkiisa isla mar ahaantaasina uu tarmo si uu sii jiro. Balse ku soo biirista midda dhadig iyo tarantu libaaxyada dhexdooda wax ballanqaada uma aha inay sii jirayso nabaddu. Wada ugaarsiga iyo howlgalka wadajirka ahi waa tallaabada ugu dambeysay waxaana haatan hoggaanka qabatay midda yar ee dhadiga iyadoo haatan ku waajahan kooxo lugusiyada. Waxay qabatay hoggaanka midda yar ee dhadiga ahi middanina waa horumar. Natiijadan waxay ku xidhantahay calafkooda balise iyagu haatan way dadaalayaan. Waa markeedii ugu horreysay ee la ugaarsanayso qoys ay ka mid tahay isla mar ahaantaasina waa intay ku nooleyd oo dhan halkani luwa. Marka uu ku soo biira mid ka labi waa markay dhammaystiran yihiin faamili ahaan. Waxay haatan joogaan guul dhammaantood. Waxay noqotay middan dhadig ah ee laf dhabarta qoyskan. Waxaa laga yaabaa inaanay dhalin cagabaruuro midkaas oo qoyska beddela, balse waxay u ballan qaadaysaa midkan labka ah inuu noqdo boqor, boqortooyo xukuma.